farabadan oo waxa jira muqaalkan aad arkaysaan ee maslax midayeed ee dalka qaahira markaan ku soo dhaweeyay ee dad farabadan oo community ka bixinayay ninkan walaalka miya qofkan ku eeg walaalka yar miya dad badan ay isku haysta waa taasi gadaal ayaan idin ka sheegi doonaa laakiin hadda waxaan ku hormareynaa reaction ka haysta oo hey hay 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 tutu hay muxuu ku dhahay it's enough if you love me too hadda aan jecelshahay waa igu filan tahay ku dhahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan wa salaamay amrul bojogtaan ku soo dhawaaday channelkayga waa fg mahad bristan soo bartay subscribe kana soo maanta muqaalka aad ku soo aragteen waa reaction maslax midayee saad u ogtihiin ba maslax midayee wuxuu ka mid yahay fanaanka fanaanada ugu qaalisan balse wuxuu maqnaa muddo ku dhawaad 9 bilood iyaga badan hadda laakiin waa soo laabtay mid kale dad farabadan oo waxa jira muqaalkan aad arkaysaan ee maslax midayee ee dalka qaahira markaan ku soo dhaweeyay ee dad farabadan oo community ka bixinayay ninkan walaalka miya qofkan ku ee walaalka yar miya dad badan ay isku haysta waa taasi gadaal ayaan idin ka sheegi doonaa laakiin hadda waxaan ku hormareynaa reaction ka haysta oo soo saaray haysta ay macnaheedu tahay waliba let's dance happy yani waxa dhawaaqay fanaanka haystu waa hees english way somali kuma dhex jiro hata yani fanaanku waa hadii talo hormaray midayee oo ugu dabeyntii soo laabtay kuna soo laabtay heese english bal noo si daamanta muqaalkeen hay Shakir production wa qolada duubaysay way Mr Love okay Mr Love iyo Mr Hate isku saaray okay Mr Dayl naam iyo Mr Naib okay wadna hallo ya macna okay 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 wa fahmi muslim wa wa wari wari jacket al istamal film an amal okay i told you to leave this boy alone waxaan ku dhahay wiir i told you to leave this boy alone waxaan ku dhahay ninkana si amaan yani i told you to leave this boy alone okay yada maxay dhahaysaa marka but i love him may wan jacla kara but i love him laakiin wan jaclahay kulaad laakiin sawa jaclahay farax wan jaclahay kulaad xaliimo hay farax dikal wa dhaqaaqay markaa wa caroday okay halkan waxaan soo socdo maslax midayee staalkiisa wa okay hay abu abu loodana maxaa way hay marka san filayo wiilka shaarka cadaanka waaye yani atoora heest san san u arkay atriisadan gabadha waaye waa taa message weela marka waxa ku qoran my bro don't want me to be with you come and take me or I will okay my bro walaalkay you don't want me yeah wa english kan maxaa way to be with me ha yani ha wuxuu gudeeray if you don't want to be with me if you don't want to be with me buujada okay xogaa halka shabaan ka qaldan la soo hadii arabina aniga ee naam ila joogto come and take me or I will kale iqaado misa ana qaadana maxaa la qaadana marka heesta gadaal ka fiirna wata wa soo orde farax hay abu abu salo jooga fiir shan iyo shan iyo maslax midayee waata salo jooga daawo stalki safir abab odayga iska arisi hay no sida bal hay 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 tutu hay tutu mana qaanay maslaxo nuucine taasi laakiin muxuu ku dhahay it's enough if you love me too hadda aan jecelshahay waa igu filan tahay ku dhahay maanta macallin english ay ka tanii fadhiyo okay reaction english ugu imaa waa tahay tutu hay no cry you don't need to inaad oo hadda uma baahrid bu ku dhahay ma waa tahay hay hay
Why? You're the only one. Okay. Hey. Say two more number two. So sorry, Lord. Higher. Hey. Hey. Two, two. You're my only one, we two. Or you my only one, we were Francis, no other Francisco. Okay, two, Adiga. Okay. Two, Adiga, Ujeda, okay. So two, Mona, two, Yanni. Adiga, what can stay here? Hey. It's enough if you love me too. Where you finish today, Josh? Hey. Hey, that's one concrete. Hey, you are my baby. Oh, my only. Oh, you have to hit your alkega tether. Clear. Hey, on my bike, I will carry you. Good day. Number three, you go hajna. Okay, oh, February. Hey, but shall I February or who journey? What time? How about wa gursanay saamiya bisha labaad okay iyadu gursana okay baby don't worry ha ka ka wal wal hay hay habibi dadii kaliyeed hay kal dabar kayga aku an ama kugu tiirina ku dhaaya yani carrying a baby back wa waxa laga wada caadi ahaan macnaasi hooyada markay ilmaha dabarka ku wado magaransa an dabarka markad ku shidid english aanu waxa loo yaqaana carrying back, mom is carrying back to the baby. Yani carrying wa daryeelka back wa dhabarka marka. Okay. Hey, bisha labaad ku gursana ku dhahayay. Baby ha ka absoon ku Halima ha absoon ku dhahaya. Alla ku gursana haye. Let's dance happy. Si farxad ku ciyaarno. Okay. Wada mashaadna marka. Farax ku dhahay Halima ani adiga forever. Abid way haye. Hey, together we will be together. Let's dance happy. Si farxad u ciyaarno together. We will be jirina Halima ku dhahay. Hey, hey. Oh, let's dance happy. Stay up. Hey, hey, hey. Two, two. Two, adiga, adiga, yeah. It's enough if you love me. Why you go for that day, Josh? Hey, don't cry, you come back here, old man. Hey, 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 why, yeah, why, Masla. Oh, Wally, oh, Wally, oh, Wally, it's empty, the walk, Wally. Hey, hey. Let's dance and I and you tonight. Okay. And I am not going to be high in the sky. We're going to be high in the sky. And call an amara. Yeah. I can work. I'm going to be high in the sky. I'm going to be high in the sky. Hey. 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 Moon. Hey. Hey. Like the bird, sida shimbirta above the cloud. Hey, kasareysa. Taba, are you free to? Kla, okay. We're gonna shine if today denies. Manta wa iftiina na kudhaya shining. If today denies, adi manta hatani dido malento. No ala wi wa iftiina na hey. Tomorrow night change. I will live every noon. Okay, hey. Hey. I bring you flower. Aku kena. Wah. Kiss your hour. Don't be shy. Wah, mereka aku kena. Aku dah. Halim. Halim, mereka saya khusus. Ya, aku sudah aku dah ya. Hey. I'm holding you. Gantah aku hajina aku dah ya. Okay. If you fall, hadi ada. I'm supporting you. Aku tagera. Kerap hagat joksan. Hey. I won't let you go. I'm keeping you. Baby, no matter. Deep mal how could I work so die? Hey, I'll be your backup dancer. Hey, never kaya kaya. Okay.
I now fall, I survivor. Okay, wow, wow, wow. Deep the moment I could die a survivor and not gonna go for the person or Lana Mana. Hi. Okay. Happy ever. Let's stand happy. Forget all. Happy. Why? Let's stand happy. Two, يا با سيدي في البانتا ما يجيك عمل ويكسر بحال ماشي اوكي يقول راح انا وتمرك جنضا مي اهدين مسانك نوالو يا دكتور اوكي راديا راديا المسلح محاوى هندي عمل النوم ترسى ولا على ما نقدي ستني هي هي الوعي يا رجال هي اوكي تو تو واو واين مركا رجل واو واين او حليم او كنت كبحت فارح بس الاردن وكل هاي اوكي اقوع يا ريت اوكي بس لا يا ريت هستي واحده مات سلام بداية وأردو يا داندان حليب وكواوي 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 أصحاب تحفلها يا موقعالك إن أردن ما يستي أودكو راح يستي هذا محاكو هرسن كومنتيك كسو بيحي انتي فكر كاقا أح لك مرة ربو حد كاليسا موقعالك نسان كسو شكني رياكشن شورت فيلمس فلوك إيو مدى دالو فربادن أو شعترف فربادن أدب المسيتين حتى عندو قصبت السوبسكرايب كنو سارة دارو نورو جرتي لايك نو سار كومنتيكو وديري كنا أصحاب تستدعي يا سارة دم بحيسالي